السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وضيال ملك استوت شوك واحد كسر دوا برنامج كي برنامج كاي يا واحد نكوي جدا ناقض برد وراح وذا بدأ صوي كم دور شوينك حلي ولا ليه عسبي هذا يو الرضا وسياب سميله وقص عدا جودة بدلك يورك وجودا بي دور إبراهيم عيدت cabdishakuur haybow waan dhowahay waanan ku salaamaya adiga iyo bahda rabsian na yuus iyo dhammaan asxaabteenaba <us> waanaan isku day doonaa wixii aan wixii aada su-aal hayso inaan ka jawaabo inshaa allah biidni illah ibraahinow xisbiga wicid oo maanta ololaha u <us> lahaa waxa uu magaalada hargeysa iyo beerta xorriyadda ku soo bandhigay dhoola tusla yaab leh waxaanay u muuqdeen in dad aada u badani ay usoo baxeen ma la odran karaa waa xisbi guun ah oo lama dhayalsan karo warunta cabdishakuurow aad baa lagu soo baxay xisbiga cidmaanta da waan xisbi guun ah oo kole xita hadduu meesha ka baxaya ama taageeryaashiisu a yaraadaan haddana dee baarbaarasha laga waayamaayo waa xisbi muddo badan jiray waxaa kaloon ogahay dhowaan waa tii lagaga dhawaaqay ceelaf weyn guddidii nimankii guddida sheeganayay ee ku dhawaaqay go-aanku nin ka midoo laihaa a suldan maxamuud xaaji xuseen dwa kii lahaa halkiibuucudbu gelay oo kaaak udgeli marka kelmadaasna degaanka kasoo jedfas kasoo jeedo ruti adbficigelis oowaa kelmad taabatay oo ma dhinac kalena ka tustay in cabdiramaan cirode xaafaddan ganacsinimo ku watay aana waba ka jirin oo xiligii cudba shaqeyn weyday inuu maantana marayo inuu heshiiskula galo codkooda

ayagu aanay waxba ku helin haddana la leeyahay qasabta ayada ku qaata markay ku qaateenna lala marayo in codkooda heshiiskale heshiis cid kale lagula galo marka arrimahaasi waa kuwa aan odhan karo ficil bay geliyeen de waana xisbiguune saaad sheegtay o dee ciyaar ciyaar maaha ibrahimo markaad eegto qiyaastaada saddexda xisbi ee soo bixi doona we ayay kula muuqdaan adigo sii saadaalinaya cabdishakuuro saddexxisbi e soo noqon doona orta ilaahay bay qaybka og laakiin de cid walb waxbay is leedahay nimankan urarada qaarkood iyo xisbiyada qaarkood asbahaysiga sheeganaya shaki kuma jiro in gacan kaloo dibaddii ku jirto oo wayno muuqataa waynu arkaynaa indheheen anu ku arkana mana qarsanayaan lacagta isticmaalayaan iyo cidda siyaasadda ku hogaamineysaaba waa cidda naga soo horjeeda som soomaaliya iyo dowladaha kale inagula culoobay traftomka aynu doonay iyo albabadanu garacnay ayaa ku shaqeysanaya waxaa laga shaqeynayaa in saddexa xisbiya qaranka ee somalilan usoo bixi doona laba laga maamulo meel kale markey laba meel kale laga maamulo soo baxaana in baarlamankiina ay aqlabiedii yeeshaan haddii madaxnimada laga guureystana khalkhal ay dalka geliyaan marka arrin fudud maaha waa arin ay ku fikirayaan ay ka amaraataan dibada kahogaamina inaga lafteenana in dowladenu ka fikirto wax badan oo madaxnimada ay ku dagaalamaso ama ku tartams soo noqoaa madaedaadark kaligii la dagama daa cad somalaasoonoddkuil waagar wtdnm dr adn smail dadka somalilant dhiwaka ajirtadiiga kamid aha waa ti dhowaan sheegeysa iyadoon weligad kambin garayn oona xisbiyada u kala hiilin inay maanta bareeriso oy ka bareeriso dalkeeda uhiilanayso oo dalkeeda cida daacadda u ah de waa ti sheegto waa musabix qof kastoo caklina u arkaya meel kale laga hogaaminayo oo cid kale hogaaminayso iyo ninka cadowgii somala o dabi ka qaylinayo marka dowladdanu inay ku fikirto weyaan

number badanna ku haysta hargeysa marka degaankiisa la sheego oo ay muuqataymaa degakiis iskudubaritay oo codkiina ay leeyihiin xisbigana hala siiyo horseed ama cabdillahi drwell kii madaxweyna hala siiyo mus waaaleya hargeysa labaduba kasoo jeeda inuu mid soo baxo aadba ugu fuldare hargeys way labadaa degaankooda waa kuhaysta cod badan inta ka dhimana hargeysada kalewa siin karta boqol kuna iyo ka badanba way gaarsiin <muchas> kartaa marka <muchas> labadaba uga bai maayo <muchas> inay magaraneysa somalilan cod kale usoo dhex marto dlabadaaskuwaan hubaa wara niman habiir ah oo siyaasadab kusoo jiray waaa leeyahay sidaa ay ugu fikran cadowgsaisbi loo yeeshaan inaguna wayn ugu fikrn ab somalilan leedahay inay soo baxaan cod labada aaheegi hargeysi kasoo jeedaan oo half million haysa ama boqol kiiba conton codka somalilan a yaalaanbaa le aad ha loogu fejignaado dawladu haynagu hogaamiso waxgaradku hanagu hogaamiyo guud ahaan reer hargeysa siday ula soo bixi la xisbiga labaad iisada soo baxaya ayaa aa raowen dinaca kale isbiyada soo baxaya de qolada wadani wayskhiyaamens sadexa nin ee m maxamd iyo ers iyo

deegaanadiisii kasoo jeeday maruulahadlay hooslahadlayo uulahaa xisbiga wadani baa laba cod basiin maamud ashit ogaad maraanimans khiyaamenaa sadexdood weyaan o aan hadii ala kuu roonyahay wax aansaan ku wada hadlaya khilaafkina weli uu jiraay enhoreaa ka dhacday xalad meesala ac maxamud guled beshiisraaskiisreebdeed oo qolana ay taageereyso ka ah qolana ay taageereyso wadani maxamuud guuleed oo ah ninkii go-aanka ka jeediyay elf weyn guddidiisii ama axmed faarax ayaa ku kala qeybsanto labadaa kala raaday oo qeyb intaa wax geliyay dee arimaha magaraneysa lagu soo dhextuuray marka isbahaysibaa la sheegayaa hadana xulufala sheegayaa hadana de waaa isbahaysia ka dhexeeya marka raggii na way oogan bur a ka wada ulolenayaan khilaafkina weli bu jiraa marka halkaa hadaan ku noqdo waxayla tahay sida runtu tahay hadaan yaaso ciro afka wax kalee dush kaleey iyo wa hoostakley wa kala duwanyn xisbiga wadan uba codka siinayaan degaankiisu ka madaxnimad isg sinaan marka halkaa wadana inuu soo baxayo ayaan filaya dewa xisbiga labaad buha marka wag ku wada hadalo laakin kah inaanu soo baxayn oo namber n waliba reerka uu kasoo jeedo oo aan dhammeyna inuu helayo ayaa aniga muuqata meelaha kale somalilanan cod kale kahela marka labadaa xisbi maxaafidka iyo wadani inay soo baxayaan ka saddexaadna waxaan anugu qabaa marka kah ya noqoto darawal iyo ucid inay kuwani ka rajo dhow yihiin oo ka cod badanayaan oo waxa lagu kala baxayaa haldheeri buu noqonaya ibrahimow siyaasiga cabdiraxmaan beyle oo wasiirka maaliyadda ka soo noqday dowladdii farmaajo oo aada adiguna in badan xamar ku dureysay wuxuu kaga duwan yahay mustafa qodax oo isaguba xamar ka yimid haddana maanta xisbiga kulmiye uu ka dhigtay guddoomiyaha kambeynka ee gobolka maroodijeex cabdshakuur waan arkayy in lagu durayo wasiirki hore dowladii farmaajo beyle oo mowqif ahaan aada uga soo horjeeda somalilan daacadna waanu hayn qolada reer mudisana a u yaqaanaan nin ka shaqeysanya lacagtu ka shaqeysta hargeysa ku dhisaya oo mabda aan kusocon lacagn ku socoto angussma qabe mik akaujoogwaxaan qabaa inuu ujoogo uun sidii somalilan loo magaraneysa mjarhabaabinl ama cid kasta oo somalilan dagaal kula jirta inuu wakiilu joogo warkasinay yahay ayaagu qabaa fiia dad badanoo kudurawaa ark nin ree ada bagaha oodee ublikahadlasheeg in aa ragii de kula socday arintaas ee kasoo horeeda somalilan didaaedibat kasaqen sidii ninkaee gasaqebaaankaaijiramaguule kale halkiis nin taagan inuu yahay

meel kaa adla mrag wx u aamisanbuu lajoogo halkawx u aamisana cid aamisan gudigi joogtana wu helay sidaasmarka ay u kala duwan yihiinibraahim caydiidow madaxweyne kuxigeenka somalilan cabdiraxmaan seylici oo dhowaan la filayay inuu is casilo waxa uu sheegay inuu dhex yahay iyo in aanu is casilaynin suduukula muuqday hadalkiisii shirka jaraayid ee seylici oo arimaani kaga hadlay absakuurow waan dhegeystay hadalkii madaxweyne kuxigeenka xilligiisu si dhammaanayo mustar seylici oo dadku baryo dhaweyd lahay wuu is casilayaa iyo waddani buu galayaa iyo arimaha waan dhegeystay hadalkiisuna kolley isagu wuxu slaha oday somalilanda iska dhig oo laakiin de ma noqon karo ficilkiisuna uma eka hadalkiisuna uma ekan maanta iyo maalmo hor u hadlayba in maalin dhexdii aan ka jawaabay hadal oo aan ka hadlay oo uu dhibsadoy weliba nin uu yii u jawaab irahim marka maalintana wixii aan sheegay way soo baxeen ninka lagu ihahdo saylici xaqiiqatan afar iyo toban sannadood buu fadhiyey kursiga labada goorbana kharashka kambaynka ee lagu dooranayay ba mbixn mara musabixin bu daba gashaday xumbada marna amedilao xisbigii labada goor uu ku macaashay inuu maanta yidhaahdo isagoo weli ku jira dadka kaa doontaan doorta oio oo la dagaalamo isagoo kursiga ku fadhiya d ayaan daraan ohan karaa iyo caqlixumo iyo daacadaro iyo ayaan ohan karaa waxaan xasuustaa dowladdii uu baarqaabka ka ahaa xirsi markii uu joogay ee u dib ugu noqno taariikhda

had oowaan kamid baanhay hadana u ka hor yimaado de waa nusqaan iyo deiyo bay noqonaysaa marka hadalkiisaas isagu nin waayeelo kuwaa hore lamid a iska dhig buu lahaa lakin ficilkiisii ayaan ka dhigeyn hadalkiisii ayaan ka dhigeyn ninkaa cali xamud kolba dhan jeedinayo ee uu magaciisu dilayo weyaan waxa kama bedeli doono maada

gabagabadii amba su-aasha ugu dambeysa ibrahim guddigii hore doorashooyinka isu saartay ee dhowaanna imaaraadka tagtay xaggee ayay ku dambeysay waad noo sheegi karta n guddidii doorashada ee isesaarku n waa si dee waa hor guddidan hore u sheegay inta badan ka hadli jiro ona jiray nimanka magaiyad wanagso sheegan iyo guddiyada iyo salaadiinta ma aha waa siyaasiyiin weliba dhinaca oo weliba la afkaara dad kale oo somalilan ka so horjeeda

inay hargeyso joogaan baan ogahay suldaankii suldaan cabdilaahi suldaanka guud suldanabdullahi suldaan cali ilahay cumrigiisa hadheeree iyo caafimaadkiisabe ninkaana waaale tarikhda xusi doonto nin walba wixii uu edhigayde yaala kuwana taarida xusi doonto ina somaliland teelo dhigan oo ay dhabar ka jabinayeen oo ay huwanusoo raaceen oo ay iyagoo magacii reerkasito o isticmaalaya hadana ay ku dhaco waayeen dadkaa magacoodaain taiyadeyaan ku dhac waay oo ay ka suura gasho in maxaabisteenii oo fasal cabdi botan la degaan aysoo sawir kawada ikssaiakusoo jagardadtardigan suldan cabdulaahi laba goor buu somalila hiiliyay taarikdaa xus doonta shirkaa burce ee faal cabdibotanlagagasoohalaaa ab soaliiyo

waxba aanu tarin u dhinaca kale ka shaqeeyey nimankii maxade halkaa fadhiye duuriyo kamid ahaayeen iyo xisbiga wadanina shirkoodii udambeeyay wadagaleen waxay sheegeen in aanay waxba hayn oo maxade habar jeclan xooggeedii xaggan kale martay wixii ay sugayeen aanu sax ahayn in kulankii ugu dambeeyey oo duurrunta sheeg wuxuu sheegay in doorashada laga badinayo xogtaan hayo oo maxade xita wuxuu ka hadlay cabdikriin axmed mago dhowaan hadalkiisii inuu waxyeelay oo sacad mushi ay islahayn khaldama habar washi ay halkana ku waayeen o i galamark nkdhe eu ka hadlay hadalkii cabdiaadi id e ahaa arab xisbi ma leh inuutaana arab ka kacaka xanaaqay oo ay dhinaca isugu wada subeen maaredarwl iyo mse i arimo badan bu ka halaysaoo ka rajo dhigay

aniga iyo dhammaan bahadiigala qayb qaadatay ee soo saarista barnaamijku waxaan kaga tegayna intaynu kan oo kale kukulmi doonna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu